السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا هادين مهتدين. إله نقدك كوهنون صندت كان هنون يدمان دادك الصومالية دا برنامج كقفاعو كداونا يصومالي كنديان تي في كندا جيسانا يراديو بورمي CKMS 102.7 FM. برنامج كقفاعو مانتو أمانين جمعاء bisha August 2025 waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa maamulka cusub ee ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waqooyi bari halgan dheer soo maray soo sabray hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaacay maantana ay noqdeen maamul dhammaystiran kuwii hubka noocyada kala duwan qaarkood ku garaacayna ay yihiin qaar ka midii maxaabiis u yihiin runtiina cashir mudan dulmiga waxa la yidhaha inaanu waarin kelmadda dulmi la yidhahda ay leedahay laba macno xadgudub iyo gardar waxaan ummadda la wadaagayaa xaaji cabbaas waana gaari kartaa waana dhaafi kartaa waxaan la hadlayaa ree awdal oo mudan tusaale qurux badan halgankii ay soo galeen ree khaatumo maantana maamulkooga la magac baxay maamulka waqooyi bari in tusaale qurux badan ay tahay in rajadooda wanaajiyaan inaanay naxariista ilaahay ka quusan innagoo og maamulka Somaliland wixii uu ka baxay ee uu duurka u galay waxay dulmi waqtigiisii aad barre loo geystay maantana aad ogtihiin deegaanada ay degan yihiin gobolka awdal iyo salal iyo gabiley dhibaatooyinka iyo qaylada baxaysa waxa aan dadka dhammaan barnaamijka daawanaya ree awdal ugu baaqayaa inaydan quusanin oo naxariista ilaah ka quusanin hal iyo jeerna maskaxda ku haysaan yowma min al ayaam in sidaasoo kale calankiina awdal state ka baban doono deegaanadiina oo aan iyagana kuwa hambalyo ka gaarsiinayo waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dadkii qaybta weyn ka qaatay abaaraha nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah qofka aan dadka u shukriyin ilaahay uma shukriyin madaxweynaha dowladda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle waxa aan halkan uga dirayaa hambalyo iyo dowladdiisa waxa kaloon hambalyo uga dirayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dadkaasi gurmadka u fidiyey ee shirkadaha iyo cid walba lahaa waxa aan la hadlayaa dadka qurbo jooga ah ee ka soo jeeda ree awdal waxa aan u sheegayaa tolku wuxuu u baahan yahay maalinta u baahan yahay inaad garab istaagto tolku hadal maaha kuwo badan oo awdal sayd buufmana oo hadlaya oo dibadda joogaya kuwo kale ayaa jira wax allaaliya waxay ugu sugan yihiin dadka waxaanan ahayn annagu waxaanu rabnaa annagu waxaanu nahay sidaa aan ahayn waxaanan u sheegayaa dadku waxa ay tirsadaan oo ay ku xisaabtamaan qofka markuu dhibaataysaya wax la qabto labada beelood ee beesha ciise iyo beesha isaaq waxa maanta ay u galeen beesha gadabuusi dadka abaraysan qof walba uu ogyahay kuwa dibadda ka qaylinaya ee ka hadlaya ee fidnada ka shaqaynaya waxaan leeyahay kelmadda fidno waxa ay tahay kelmad keenta qasli culimadu markay fasirayaanna waxaa lagu fasiraa wax kasta oo khilaafsan kitaabka qur-aanka iyo sunnada oo ay tahay keeni kara tafraaruq ummadda ah nabadgelyaro iyo khilaaf intaaba waa lagu fasiraa waxa aan la hadlayaa kuwo dibadda ka hadla oo hadalla gafafa ku hadla oo hadalladooda aad u dhegaysan rag iyo dumarba oo uu maalin dhoweyd qalad ka dhacay xildhibaanka guddoomiye ku-xigeenka Somaliland cali xaamud jibriil oo runtii aad uga xumaaday qoraalada iyo hadallada iyo gebka cirdigiisii loo geystay nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man radda qofkii ka ridiya walaalkii cirdigiisa oo maqan yowma alqiyaama naar buu ka ilaaliyaa waxaan aad uga xumaaday
hadallada lagula dhaqmay sida loola hadlay weliba uu calina uu yahay nin very active ah oo aanan la qarin karin geesinimadiisa iyo haladaygiisa qaladka ka dhacana rag badan oo cudurradii hore ee ummadihii hore kasoo bahoolay oo uu nebigu sheegay oo ah xasad iyo cadowtinimo ku jiraan rag iyo dumarba inay ula kaceen oo aan leeyahay inaydin joojisaan ood cirdigiisa joojisaan ood cirdiga dadka muslimiinta inta kalebana iska ilaalisaan diinta islaamkuna ay mamnuucday cirdiga qofka muslimka sida dhiiga loo mamnuucay iyo xaqa qofka maalkiisa in la dhacaya cirdiguna